haddaan gaygayga qaybto haddaan madantiyo shidaalka haddaan hodankiisa gaadho nimcada la helaay qaybsho haddaan gaygayga qaybto haddaan madantiyo shidaalka haddaan hodankiisa gaadho nimcada la helaay qaybsho haddaan geerida tarita haddaan ubadka uga hiisho madaxweyne aad baan kuugu mahadinaynaa maanta inaad soo booqatay annagii qoliba qoladii caafimaadka marka arrimihii caafimaadka dee dhakhtarada iyo wasiirka iyo nimankii ku cilmi lahaaba dhameeyey arrinta kale ee maanta halkan aynu isugu nimid waxay ahayd inaad nala eegto taxi weygii magaranaysaa cusbaa ee la sameeyey oo aynu markii horena soo dulmaray marka hal taxi weyo quray markii hore lahayd airportku taxi weyga hadday diyaaradi ku jabto inayna diyaarad dambeba soo degin marka toddobaad sanood malaasaasuu ahaa calaamadaha muuqdaynu markii dhaweyta soo eegnayna ee xitaa ku tilmaamayana weligeed looma samayn waxaa kale madaxweyne kuu sheegayaa maanta airportka somaliland hadday noqoto air traffic controller hadday noqoto marshaller hadday noqoto fire fighter hadday noqoto IIS aeronautical information publication inamada qabtaa waa inama somalilana inamada air traffic controllerkeenu waa niman kasoo graduate garoobay ethoobia laakiinse licenka waxaynu ku siinay civil aviationkeena siiyey waxaa fasaxaysa ya annexiska ICAO annex 1 ya way yaryar yihiin waxay kusoo qaateen tower bay soo qaateen waxay soo qaateen approach hataa simulator yar bay kusoo dureen medical labaad baanu ka qaaday markii berigii dhaweyta qoladii ay meesha ay ka baxday ee ayku iska tegeen xitaa waa dacaad badan baa lasoo maryoolo leeyahay dad aan laysan lahayn kolkii airlinesku ay meesha fuuleen niman ka yaryar oo ka laysan cusub oo markaa taasi waa wax weyn oo lagu farxo secondly waxaan ayesta la yidhaahday adduunka isu bediyay inamadeenna iyo gabdhaheena ka shaqeeya ta saddexaad waxaa jirta wixii electronica masalan baa maxamed yadda waxay ka markhaatiyeen xitaa magaranaysaa HFkoo naga yaro xumaaday iyo inamadeenna xidha macnihi maaha waynu isku filaanay resource baynu u baahannahay ya adduunku shuqullo casriya buu leeyahay oo iminka foga waxay kusoo lagu soo haga ma leh xitaa muqdisho aan lahayn intii aanu joognay oo dee waxay ku xidhantay inta diyaaradooda soo degaysay resourcekaaga marka waxaynu marka dambena aynu mari doonaa muxuu ahaa baarkinkii weynaa FAB-geenu samaynay marka hadda meesha hay-adin waana hay-ad wax soo saarta inkastoonu xisaabta meel ku rinay wali waxba nagu soo noqon waa hay-ad wax soo saar ya carabka ku dhufan maayo laakiinse waa hay-ad wax soo saar dadka ka shaqeeyaana xaqiiqdii aada iyo aada waxaan isla waa meelaha ugu shaqada fiican ya oo raggayga ugu shaqada fiican yacni hay-adaheen marka aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timid dee cagtana ha naga qaadin lewaad nala yara soconiinu haddii kale way dhameeyeen dee tan caafimaadka iyaduna wax weyn oo lagu farxo weeyaan oo magaranaysaa almiina dee sidaa aad u shaqaynaysaan si fiicanna dee macalimiintaaba u sharxay oo taa waxba uga noqon maayo ilaahay cudurkaasna dee inooma keeno waynu ka ducaysanaynaa dad masaakiina baynu nahay oo muslina